وفديو هجامين يوم ملكيلا شركة داسلي مايدي برخة جبريل حسن ويكمد يين حبنا اجاني با يا سيبال لارن لوغو سودو ويي مغالا دا عيرقابو وحنا وفدي دان او جدادو دو دارانايد كورميري دا مشارع دورو شركة داسلي مايدي كاير جليسي مغالا دا عيرقابو كوا سو تدوبادا دا سو سعودا لغاچاري دونا حاريقا حبنيه هالكاسي كو سودو ويي كامد ها بارساب كحيجان كجبل كسناج إسماعيل عبد حسن تليا قيمة بوليس كجبل كسناج عبد الرساق محمد فارح يصيده كلب بغرشيره وكم إذا مدح دغميت كجبل كسناج جبريل حسن جبريل يو وفتي الله صعطه أحد أذكر عدان كا لخاطير تيو بدن يو بيجيرن تا أذبان يسولوي نارون هانتي جبل كيني باتمادين شركة هذا وحقبته oo ay waqabadkeedu muuqdo waa loo kacaa oo hadaan reer sanaagnahay wax tarku lumo badno oo waxaan jeclaa shirkada waqabteen aan anagu ka hortagno meel ka ka hortagno meel ka sawid ka hormanayna waa sababtu waqabadka aad keensatay baan kugu imanayna mulkiilaha shirkada aslamayd barxad iyo martida la socota dhaqaatiirta iyo maalgashadayaashaba waxaan leenahay soo dhawaada runtii waxaan oran karnaa shirkada aslamayd جمهوريه الصومالياني قبل كسراك بوح وين بيكون سو كردسي هذه ياد بارديس سو دوينينا من ما انت لكو سو دوينينا ملكيرا شركة اسلم ميدي يوفت بلارن او وضو ومشاريه كفرين دونتا قبل كسراك قارن فرد دونتا وان او مهد علينينا وحنو لينا شركة دا كلايا قبل كترسن وان ميلون وحكا موتيا ان مرو نيدي سو دوينا فرطان ان شاء الله sidoo kalena waxa iyaguna halkaasii ka hadlay afayeenka shirkadda aslimaydi Cabdicasiis Aadan Jalwe iyo sidoo kale xogayaha guud ee shirkadaasi Maxamed Ismaaciil Axmed iyo waliba Dr. Diana oo ka mid ah xubnaha wafdigaasi la socotay wuxuu ku soo dhaweeyay wafdi heer qaran oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha shirkadda aslimaydi Barxa Jibriil Xasan iyo wafdi cadaan oo la socota iyagoo inoo warbixin doona mashruucda halkan ka wadaan iyo hawsha ay u socdaan waxa wafdigeegan hoggaaminayay mulkiilaha shirkadda aslimaydi Barxa Jibriil Xasan wafdi ballaaran baan nahayn oo ila heer caalami ah oo socota mashaariic horumarineed oo gobolkan aanu ka fulinay sidii loo sii dardargelin lahaa qaarna xariga looga jari lahaa ma dhammaanayso baahida gobolku way badan tahay waxa kaliya muuqanayay marka laga reebo mashaariicda shirkadani fulisay gobolka in wax laga qabtay wadada kaliya ee dawladdu hore ay hirgelisay waxaan jecel lahay dawladdan iyo dadka deegaanka u dhashay ama ganacsatada gobolkan u dhashay ama qurbo joogta gobolkan u dhashay in loo soo jeesto horumarka gobolka and your hospitality for joining us here as we arrive today in Eragavo. So the progress has been good. In the last week, we have water for the hospital. We have two boreholes, one in the hospital and one just outside. We have a team working on the civil works and fixing a number of things in order for us to make sure that we have the right infrastructure in place. And in the next 2 weeks, we have a team here of medical people, of civil works people, helping us do the final planning and early next year we will be ready to open. Gabadina waxa halkaasii ka hadlay mulkiilaha shirkadda aslimaydi Barxa Jibriil Xasan oo halkaasii fariin uga diray bulshada magaalada Ciirgabo. So duwente fair sanagno qabteen talayaashu gudoomiyaha gobolka waan u mahadcelinaa. Waxaan fariin baan u diray reer sanag oo ah de gobolku waa gobol deeg ballaaran oo dad badan leh waa aragtaan halkaas hoteelkii aan hore u dhisnay inaan joojinay oo nigu horta baahida deegaanka teena ka horreyso waan halkaa hadalka kaga baxayaa wada shaqeyn Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ciirgabo.